السلام عليكم ورحمة الله تعالى وبركاته كلنتي وعنو ونكسن دغستيال ملك استوى الدافع عالم قد شوكتان هل كانوا الرادي حرية عدك شعبك وغادينيا وعدنا قد دغستان كارتان براهان انترنت كل الناس دي ليس دي في وغادين نثي بقه وغانق ورفافين دي جوحو برمامشيه داد راديو حرية كو مغلي دونتان نوحا كميدا هو رئيسي كو سابسان تعدي جيشي لوغادين وراديو حرية اللي ياشي خضر فرحان ساقال ليا فرحان عبد قوهاد طبعا وحان ميشي كمغنان دون انكالمي السوغان تابل سمرك ورسي دا عدينا انو كو دافران وايا دي قرآن كريم كاها لا يكلف الله نفسا إلا وسعها لها ما كسبت وعليها ما اكتسبت ربنا لا تؤاخذنا إن نسينا أو أخطأنا ربنا ولا تحمل علينا إصرا كما حملته على الذين من قبلنا ربنا ولا تحملنا ما لا طاقة لنا به واعف عنا واغفر لنا وارحمنا أنت مولانا فانصرنا على القوم الكافرين الله إنه قام في عين تاسوا حي إنه أقول دنا يدي القرآن الكريم كها هل كان نقل سعتان نو الرادي حرية عزك الشعب كو غادينيا وهجاك دقي استيال هات النو حد كسر دواتان وركي ذا عدا يوري شاف الدولني waxa magaalada jigjiga ee caasimadda Ogaden ee Kamba baxay wafti aad u ballaaran oo horka ayo hoyaha golaha dhexe ururka ONALEF mudane Maxamed Sharif Umar waftida ayaa waxay u kicitimeen dhanka iyo gobolka Erer ayagoo la kulmi doona noocyada kala duwan ee bulshada sida odayaasha hoyooyinka dhalinyarada iyo wax garadka ku dhaqan gobolkaasi sidoo kale waftida socdaalkooda ujeedada guud ee uu xambaarsan yahay ayaa waxay ahayd sidii loo soo indhayn lahaa xaaladda guud ee ka taagan gobolkaasi wararka kale ee idin hayna dhageystayaal hakamida wafti ballaaran oo ka socotay xafiiska gobolka Shabeelle ee jamhada wadaniga xoreynta Ogaden iyo markii la soo gaabiyo magacooda loo yaqaan Jawxo ayaa gaaray tuulada Qaaruud oo ka tirsan degmada Abaqarow ee gobolka Shabeelle waftida ayaa shacabka tuulada Qaaruud u qabtay shir ballaaran iyagoo uga xog waramay meesha loo socdo iyo meesha laga yimaaday waliba ujeedooyinka ururka ONALEF iyo meesha isbeddelka siyaasadeed iyo marxaladaha isbeddelka siyaasadeed meesha ay maanta marayaan dadka reer Qaaruud ayaa dhankooda si weyn u soo dhaweeyay mas'uuliyiinta ka socotay xafiiska jamhada ee gobolka Shabeelle iyagoo sheegay in ay si weyn u taageersan yihiin jamhada wadaniga xoreynta Ogaden iyo hoggaankeeda waftiga oo wali ku guda jira socdaaladoodii gobolka Shabeelle ayaa waxay gaari doonaan tuulooyin badan iyo degmooyin badan oo ka tirsan gobolka Shabeelle wararka kale ee idinahayna dhageystayaal waxaa ka mid ah gudoomiyaha hoggaanka abaabulka iyo arrimaha gudaha ee ururka ONALEF mudane Maxamed Cabdi Dirane iyo wafti uu hoggaaminayo ayaa maalmihii shalay ahayd soo gaaray tuulada Garasley ee gobolka Noob ayagoo kulan ballaaran u qabtay shacabka ku dhaqan tuuladaasi halgama Dirane ayaa madasha ka soo jeediyay khudbad aad u dheer oo taariikhi ah taasoo taabanaysa dhinacyo badan waxaa isna dhankiisa gabayo qiimo badan ka soo jeediyay Abwaan Khadar Colaad oo ah abwaan halgama ah dhinaca kale waxaa dhankooda ay ku muujiyeen taageero ururka waxa soo jeediyayaasha qaar ka mid ah odayaasha iyo wax garadka ku dhaqan tuuladaasi qodobka wararkeena ugu dambeeyana waxaa ka mid ah waxaa saacadu markay ahayd 9:00 galabnimo ee maanta magaalada Jigjiga ka da'ay roob lixaad leh oo wata dabaylo iyo baraf dhagxaan ah roobka ayaa magaalada waxa uu ka soo galay dhanka waqooyi galbeed ugu horeyna roobka ayaa wuxuu ku bilowday baraf iyo dhagxaan waaweyn kaasoo dhawaaqa jingada ka soo baxay ilmada ee rasaas kadib muddo saacadaha markii uu socday waxaa soo rogmaday daadad waaweyn kuwaasoo ay dul socday barafku sidaas darteed durbaba waxaa isxiray isu socodkii gaadiidka iyo dadka ee magaalada dhexdeeda ahaa xaafadaha qaarkood ayaa waxaa barafku u dhex fadhiistay una xiray jidadkii dhex marahayay maraan su'aalo ka weyn
weydiinay dadka heer jibjiya ayaa waxay noo sheegeen arintan inay ku tahay waji gabax iyo la yaab horeyna ay soo gaadheen caasimada jibjiya isku soo wada duuba khasaaraha dhabta ah ee naf iyo maal balay ka dhacay roobkii galabta lama hayo wala way jiraan guriyo dumay iyo qaar kale oo jingadii ka qaadmeen aad ayuu maadsanyahay wariye shaafi duulan oo warkay nala socodsiinayay dhegaystayaal weli waxaan bartay maa kaga jirnaa barnaamijyadii raadiyo xurriyo haatanna waxaad ku soo dhowaataan waraysi ku saabsan tacadigii jeel ogaadeen uu raadiyo xurriyo la yeeshay khadar farxaan sagal iyo farxaan cabdi guhaad بسم الله الحمد لله مركا كوباد إلهي سبحانه وتعالى ما أنت نسوق قرسية عمرغا جانسيغا أدكى الله عن كل ديوانا مع الله أخرى إلهي سبحانه وتعالى الحمد لله أنكم أغلنا مركا لباد وحا مع الله وحسيد مدن شقالها وصورتي قليلنا ما أنت مارتين أنا سحر أوهي على شنادة كتيرة أنا أصابا دقنا بلشدة أنت ما نقاسي أنت ما داونا سوا ama dhigistan marka kowaad baan idin salaamayaa shaqaalaha LSTV marka labaad shucuurtayda lama soo koobi karo aad iyo aad baan maartay boqolkiiba boqol aniga oo muddo 10 sano kadib waa maalintii koowaad si xor ah codkayga u dhiibto si xor ah u dhex lugeeyo deegaankaygii iyo dalkaygii oo si xor ah aan ula mashaawiroodo dadkii muddada faraha badan aan kala xayirayn ee uu sababay maaragtay dhibaatooyin fara badan oo jiray oo Itoobiya gaar ahaan federaal iyo guud ahaan federaal iyo gaar ahaan deegaanba dhibaatooyin jiray awgood dadkii faamiliga ahaa iyo dadkii maaragtay deegaanka u dhashay ee muwaadiniinta aan kala xayirayn suurta waa shucuur aan soo koobi karno maxaa ku tilmaamay maanta ma soo koobi karo shucuurtayda aad bay masha allah waa tahay aad baad u mahadsan tahay farxad adiguna sidoo kale dareenka aad dalka aad mahadsan tahay walaalkay bismillahi raxmaan raxiim ilaahay baa mahadle subxaana wa tacaala maxamed baa sharafle calayhi salaatu wasalaam magacaygu sidoo sheegtay waxaa la yidhahaa farxaan cabdi guhaad anigu waxaan ka mid ahaa dulmarayaashii jeel ogaadeen intada dheer ku jiray meelaha ilaa 9 sano aan ku jiray marka magaalada jigjiga ayuu baa layga qabtay waxaana lagu eedeynayay inaan ka mid ahay ururka onlf la yidhaahdo maana ahayn xilliga anagu ururka onlf ka mid ma ahayn jiritaankiisa iyo aqoonsigiisa unbaan maqlayay kamaanan ahayn laakiin waxaa la kor saaray wax aan kayr caadi oon qof ibnu aadamiga maskaxda uusan ku qaadi karin haba yaraatee waxaa layga dhigay dad maaragtay ummadda baabiye oo maaragtay waxaan jirin baa la idil dhigay waxaa laygu daba qaaday miinooyin aana qaadi bay karbeen anigii argagaxay uun yaabay markaan arkay anoo jigjiga joogay oo maaragtay meel aan urjaa ka cabinan baana wa dhallinyaran malaqa qabtay kadib waxaa la yidhi miinooyinkan aadaha watay oo maaragtay keenay magaalada waxaanad rabtay inaad magaalada ku qarxiso farsamadana ururkaa ku baray waxaa taagnan ururka ka mida kadib waxaan ii warmadihi 24 habeen markii gidibka la geeyey meel gidibka la yidhaahdo oo maaragtay barkad ah aan aada u rafaaday kadib ayaa waxaa la ii keenay rag aan isgaranayno wax
waxay ugu yiraahdeen waa tahay qolada waxaana waad wadatay mase aanan wadan waxbana kama jir laakiin ku dadka waan isnaqiinay maaragtay waxaan isu naqiinay maaragtay deegaan ahaan waxaana layga dhigay sabab miyaadan ahayn hebel hebel oo kamida qolyaha oo nala faaciidamay oo nala u dagaalama kamida miyaadan walaalkii ahayn marka haddii aniga laymu yiraa hebel hebel baan ahayn waxaan anigu waxbana kama aqaano xataa weligay kama noqonin dadkanaad sheegaysaan meel lagaga biyo xataa maana arag ma igaga dhagaysanin waxaa laygu qaaday ciqaab adag oo maaragtay aanan u taakilaynin ilaa heer aan ka gaadho maaragtay inaan jirkaygu u shaqeyno oo naarfigaygu gebi ahaan hadda ma shaqeeyaan totaliba aniga waxaana curyaan dhabarka waan ka jabanahay arintaasaana ii geysatay qasab uun ku qiro un qolada uu qiro aniguna de waxaan ahay markaan qirin waayay saasaa laygu dilay korontaa laygu qabtay bil iyo afar iyo labaatan habeen markaa afar labaatan habeen markii la geeyay gilibka bil la korontoon baa laygu qabanaya habeenkan gelib si aan u qorto kadibna waxaa la ii taxaabay jeel ogaaweyn oo la igeeyay maalinkii dambe muddo shan sano a markaan ku jirayna warqad baa habeen daaqada laga soo geliyay intii magacayga la yiri farxan cabdikuhaad daaqada soo istaajiya warqadin baa laga iibay xukun baa ku qoran shan iyo labaatan sano waa xukunkaagii baa lagu yidhi kadib saasay ahaydoo maaragtay anagu sidaasan ku galay jeelka waa tahay aad baad u mahadsan tahay sidaa inoo sheegay farxaan waxaa laga qabtay isaga magaalada jigjiga oo laga soo xidhay oo uu ku tegay jeel ogaadeen adigaa khabar xaggee magaalada lagaa soo qabtay bismillah ani waxaa laga soo qabtay waxaa laiga soo dhiibay magaalada la dhaho garawe oo ku taala puntland garawa laiga soo dhiibay waxaana laga soo dhiibay niman la dhihi jiray mataqaanaa nimankii la dhihi jiray tikre niman tikre ayaa joogay xilliga iyada nin xaylaafduub la dhihi jiray mas-uulka ah oo garawa xiran ku lahaa xilliga iyada baa waxaa i soo dhiibay hebel kaagaab nin la dhihi jiray hebel kaagaagaab oo boolis inuu haystay aan umalayna puntland gaar ahaan garaway xilli habeena fiida una xaafadeydii ka tagay boosaasa oo usii socda meesha maxaan ku dhahaa gaalkacyo ayaa waxaa layga qabtay garaway controlka garaway xilli habeena waa laysoo dhiibay marka tikreegiiba gacantayga geliya waa xilliga ay qabanaya waa ciidan etoobiyana iyo ciidan puntland oo wada socda oo ninkaa gaagaab la yidhaahdo magacisi kale waan halmaaday kuyo toban sano bay ka hor bay ahayd laakiin hebelkaa gaagaab maanaystiisa saasaa la dhihi jiray ninkaasa mas-uulka ahaa xilligii gacantayga geliya shaqadeedii waa qabsaday bu kulaa nimankii etoobiyaanka waa tahay aad baad umahadsan tahay waxaan jecel lahay inaan farxaan weydiino su-aasha xigta oo ah dhibaatada jeelka aad ka soo martay iyo inta sanaad ku xumay waad sheegtay sagaal sanaad sheegtay marka dhibaatada jeelka aad ka soo martay kugu dhibka badnayd adiga shaksiyan ee xusuustaada ka guuguuyo maxay ahayd waxay ahayd dhibaatooyinku maaragtay wax la koobi karo ma aysan ahayn wax qof bini aadama uu maskaxda ku koobi karo ma ahayn wax bini aadama uu qof bini aadama uu qaadan karo oo inta loo sheekeeyo ay maskaxdiisu qaadi ma aysan ahayn waxyaabaan ka xusuusto waxaa kamid a habeenkii la geeyay jeel ogaadeen ayaa waxaa la ii geeyay maxaabiis qol yaroo jifiyo joog la yidhaaha ku jirta oo qolku uu sidaa balliga yahay albaabka qolku uu dhisanyahay waxbaa ku dhisan sidii shamiitadii oo kale ah ayaa saa ugu dhisan biyuhuna halkaasay u hayaan dadka kadib waxaa lagu yidhi haddaad doonaysaan inaad ka soo baxdaan ninkaas waa qarxiyo weeyaan waxaad samaynaysaan waad ku dhex dilaysaan meesha si idinka aad u nafistaan ninkii aniga raggii wada ninka miyaa yidhi si aad uga baxdaan ninkaas isku saxa buu yidhi kelmadiibaa weli xusuustaa isku saxa waa qarxiyo marka dila habeenkii ilaa intuu waagu baryay biyihiin bay maxaabiistii kolay u quursinayeen kolay ugu dhex dilayeen kolay u garaacayeen kolkay daalaanna waa uu wada dhex taagnayn taasaa kamid ahayd waxaa kamid ah waxyaabaha aadka aqiro caadiga ahaa qof bini aadama dee maxabuus weyna leeyahay oo inta jilbaha lagu istaajiyo jeelgaar biyo oo maaragtay shan iyo labaatan litir
loo iibiyo wuxuu helayaa at least ilaa iyo maaragtay todoba iyo sagaal ilaa todoba saac inta udhexayso haynaya ama sagaal saac buu haynaya ama todoba saac ama sideed saac adigu ilaalaha sunnada maalaya hooyadiibay ka tahay inaynu dhigi karin inuu dhigo xaaraan bay ka tahay qolkuu la dhacada waa lagu rarinaya la istaajinaya qolkuu la dhacada waa lagu rarinaya jilbaa lagu istaajinaya markaasaa waxaad arkaysaa ruuxa oo maaragtay dhididka ka soo dhacay dhafoorkiisa oo sida durdurka uu qurqulayo meesha sibirka intaa ruuxa waa la garaacayaa oo dad maaragtay aan macquul ahayn oo fara badan baa garaacaya dhan walbaa laga wadaa ee budhka dharbaaxada haraatida markuu la dhacada waa lasoo kicinayaa kalmado waxaa lagu sheekeynayaa aan macquul ahayn oon dee qofku qaadan karin kolkaas qolba qofka la istaajinaya qolba qofka la istaajinaya kolba gruub baa loo soo dejinaya gruubkaas markay daalaan ayaa haddana gruub kale loo keenay waxyaabaha ugu daraa waxaasaa kamid a waxaa kamid a ruux inta god xaaran lagu rido oo xaar ka buuxo isagoo xaarku intaa u hayo ay dad mas-uuliyiin jaalka ka ihi oo dadkii macnaha xilliyadaa jaalka haystay ihi ay ku kor qayilayaan oo maaragta ay ku sheekaysanayaan ruuxan miskiinkaa sidaa oo dhaqmayaan ay ku sheekaysanayaan in maaragta ku faraxsan yihiin waana dadkii mas-uuliyiinta jaalka ka ahaa waxyaabahaasaa ugu darnaa waxaa igu darnaa gabdhaha sida loola dhaqmi jiray oo kale gabdha waxaa jiray maxaabiis oo maaragtay iyadana waxaa loo haysan jiray maaragtay ururka taageerayaashiisi iyaa loo haysan jiray marka gabdhaha waxaa uu loola dhaqmi jiray si bini aadam loola dhaqmo sida ugu xun rag iyo gabdhahan iskusiin baa loola dhaqmi jiray waxaad arkaysaa gabadh la figaynayo oo naasaha dhulka loo saaray waxaad arkaysaa gabadh wejiga dad loo geliyey
ودلا دلك يغو الكيانك سنيننا ولي وي هور ريسا هرمركينا الدينيو دينتينا هولكا وكم كودي بانا ودلا دلك يغو الكيانك سنيننا ولي وي هور ريسا hagaag dhageystayaal intaasi waxay noogu dhambarmaamijyadii raadiyo xurriyad idinku tala gashay anigoo ah Maryan Yuusuf Khaliif iyo asxaabti kale ee barnaamijkayga la qayb qaadatay waxaan idin kaga tagaynaa sidaas iyo amaana Allah.